faahfaahinno dheeraad ayaa waxaa laga heliyaa khasaaraha ka dhashay weerar ku bilowday qarax xoogan oo xalay ka dhacay qaybo ka mid ah degmada ceelwaaq oo ka tirsan gobolka gedo ee koonfurta dalka soomaaliya. Weerarka ay qaadeen dagaalyahanno ka tirsan al-shabaab ayaa lala beegsaday saldhig ciidamada kenya ee qaybta ka amisan ay ku leeyihiin gudaha degmadaasi. Ila deegaanka ayaa sheegay in weerarka kadib uu xigay dagaal foolka foola oo dhex maray labada dhinac, kaasi oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Mucaadaynta uu leegayay khasaaraha rasmiga ka dhashay dagaalkaasi waxaana dadka kusoo wajahday cabsi xoogan kadib weerarkaasi. Al-shabaab oo war ka soo saartay dagaalkana ayaa shaacisay inay ku dishay askad ka tirsanaa ciidamada kenya oo ugu jira sarkaal laba xidigla. Dhanka kale ma jiro weli wax hadal oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha amison, gaar ahaan ciidamada kenya oo ku aadan weerarkaasi khasaaraha lagu gaadhsiiyey. Xaaladda ayaa haatan yara degan, waxaana goobii lagu diriray ku sugan ciidamada kenya oo dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay degmada ceelwaaq ee gobolka gedo. Maxamed Cali Aden, telefishinka madaxa bannaan Star. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada. Xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteennu waa dahabshiil Group.